qaar ka mid ah ciidanka maamulka Hirshabelle ayaa la wareegay xarunta baarlamaanka maamulkaasi. faahfaahin ku saabsan xiisad ka dhalatay arintaa waxaa jawhar nooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan. saacado kadib markii xildhibaanada Hirshabelle madaxweyne Waare ay ka codsadeen inuu hor yimaado baarlamaanka ayaa maanta xarunta ay ku shiraan golaha shacabka isla markaana kulan isxoqoreysi ay ku yeelan lahaayeen waxaa la wareegay ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne Waare. qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa inoogu waramay sida ay wax u dhaceen. howlkii baarlamaanka in maanta ciidamo ay xirteen iyagoo mataqaana arintaasna uga golle baarlamaanka shalay wuxuu gudbiyay soo jeedin ah inuu madaxweynaha hor yimaado ee su'aal la weydiiyo. waxa ay darro ay mataqaana inay naqatay ficilka ku xigay howlka hal xira aan lagu kala tag maanta meesha. taasna waa wax aad runtii mataqaana dawladnimada u dhaawacayo madaxweynaha haddii mataqaana xilki uu wadi waayay waxaan soo jeedinaynaa si yacni silmiya inuu wixii u wareejiyo waa dadnimo. haddii uu yiraahdo hawshii waa wadi waayay waa ku hungoobay xalay erayada ka soo baxay statekan qayb kamid oo mataqaana Hirshabelle la isku yiraahdo hiiraan inuu mataqaana uu yiri war aniga ma maamuli karo waxna kama yahay uu yiri haddoosan wax ka ahayn waxa wanaaga inuu yiraahdo war xilki ma wadi karo hal laga qabto inuu yiraahdo. waxa ka dhacay wax runtii aan lagu farxaynin caasimadda Hirshabelle magaalada Jowhar wax runtii u eg afgambi lagu haysto runtii gurigii baarlamaanka oo deganaay oo guddoonka deganaay oo howlkii baarlamaanka ay ku shiraayeen ka war helnay oo shaqaalihii baarlamaanka iyo guddoonsadii howlka ku jiraan in howlkii baarlamaanka la wareegay. markaan soo baxnay waxaan nimaanay howlkii baarlamaanka annagoo 12 xildhibaane waxaan u nimaanay askar la wareegtay howlkii runtii waana weydiinay waxa khaldan runtii askartan ka khaldan waxayna noo sheegeen in ay ku socdaan amar madaxweynaha Waare uu soo diray baarlamaanka shaqadiisana runtii ay socon doonaan maanta in uu fikiro aqaligiisa ka shaqaysiyo baarlamaankan waa baarlamaankii asagoo shacbiga kamid ah doortay inuu maanta ayaga inta askar u soo diro ay meesha ku shaqeeyay oo ka xiro يعني وأرين عضنا أنا وحيل مدحوينا مرة مركز دحيل كمدحوينا هدو سربنا مدحوينه هد يعني وحنم عليها إنا قف حلك كوعلي كرتاد جري مركز هول كسب حنا كدي من الباب كي حرتين الباب كي كفديان waxa iska dambeeyana waa madaxweyne Waare madaxweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa in la isla xisaabtamo wuxuu ka soo horjeedaa in maxaa la yiraahdaa xuquuqdii shacabkan Hirshabelle ka maqneed maxaa la yiraahdaa meel lagu sheego sababtaas waaye sababta uu ciidanka u soo diray in baarlamaanka hawshiisa oo dhan ay istaagto carqalad iyo amni darro iyo buuq meesha ka dhaco annagana taas raali kama lihin waxaan u sheegaynaa maxaa la yiraahdaa dawladda federaalka iyo beesha caalamkaba inuu madaxweynaha baarlamaanku afduuban yahay ciidamo tiro badan oo aan garanayn oo halkaan soo joojiyay ilaa hadda taana xaaladda amniga heerkaas waaye. baarlamaanka Hirshabelle shalay markuu furnaay xildhibaanadu waxay dalbadeen in madaxweynuhu baarlamaanka hor yimaado si loola xisaabtamo inta uu xukuumadda hogaaminayay. taas bedelkeeda madaxweynaha muxuu ahay wuxuu noogu bedelay ilaaladiisii ciidankii madaxtooyada inuu soo diray baarlamaankii kadibna xildhibaanadii maanta ayagoo howl shaqo baarlamaankii u sii socdo in ilaaladii iyo muxuu ahay xildhibaanadii meeshaas buuq ka dhacay waliba halis meeshaas ay ka jirto oo xildhibaanada qaarkood halis ay galeen oo aan ka mid ahay. golihii wasiiradu asiga magacaabay oo cusbaayay shirkooda ugu horreeyay ka cadeeyay inuusan gobolka Hiiraan oo lafdhabarkii Shabeellaha Dhexe inuusan xukumin lagana amar qaadanin wax la qarina ma golihiisa fulinta uu shalay hortooda ka cadeeyay hadduu Hiiraan ani ma xukumo yiri madaxweynaha xageen u dooranay ma Jowhar gudihiisa waa ogtihiin balcad waxa ka dhacaya xafiisyada qalabada la kala gurtay waa la isku laaynayaa ilaa saaka kale waxaan laba jeer inuu dagaal soo noqdeen oo lagu dhamaanay iyo xagee balcad Jowhar meesha u jirtay u jirtay waa la ogyahay madaxweynaha marka xukuumaddiisa waxay noqotay baarlamaanka laynahan xukuumaya bas. Hirshabelle ayaa mar kale gashay jahwareer siyaasadeed kadib markii xildhibaanada Hirshabelle loo sheegay in loo heli karin xuquuqdooda mushaareed oo horey ay u ansaxsadeen waxaana xildhibaanada Hirshabelle joogitaanka madaxweyne Waare xeendab ay ugu dhigeen in uu ka soo baxo ballanqaadkii uu sameeyay golaha shacabka iyo shacabweynaha Hirshabelle. dareenkiina waxaan halka ku taaganahay rabitaankiina waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan cadeeyo marqaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la siiyay haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankii is haysta
qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaa aan u malayna anigaa iskale sidaas daraaddeed waxaan raadin doonaa kalsoonidiina waxaan raadin doonaa la tashigiina waxaan u hoggaansami doonaa go'aanadiina dowladnimada saas ku dhisan. haddaba 3 bil ka hor markii xildhibaanada Hirshabelle ay ka noqdeen mooshin ay ka gudbiyeen madaxweyne Waare xilligaas waxa uu sheegay inuusan colaasan baarlamaanka Hirshabelle oo mooshin ka gudbiyay hayeeshee su'aasha iminka la isweydiinayo ayaa ah maxaa sababay in madaxweynaha Hirshabelle uu hakiyo shaqadii baarlamaanka Hirshabelle sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV-ga Kalsan magaalada Jowhar.